madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ayaa galabta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu dalkaasi ethoobiya uu safar ku tegay. ra-iisul ku-xigeenka dalka ayaa magaalada muqdisho ka furay kulan wadatashi oo ku saabsan maaraynta deegaanka oo uu soo qabanqaabiyay agaasinka arrimaha bay-adda ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a ganacsatada muqdisho waxayna kala hadleen horumarinta suuqyada caasimadda. duufaan aada u xoog leh oo roobab dabeel wata ayaa la sheegay inay ku dhufatay waddanka jaban, taasi oo saameyn ku yeelatay malaayiin u dhashay waddankaasi. kulanti wacan mar kale daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkii oo koobnaa, waxaana caawa idin warrami doona anigoo Cali Cabdiraxmaan Aadan. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu safar u aaday dalkaasi ethoobiya, isla markaana uu ka qayb galay kulan halkaasi ka dhacay. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa dalka kusoo laabtay kadib maalmo ay ku maqnaayeen magaalada Addis Ababa dalka Ethiopia. madaxweyne farmaajo wafdigiisa oo uu hogaaminaya ayaa dalka Ethiopia waxa ay kulamo kula qaateen madaxda dalkaasi, gaar ahaan madaxda dalka Afrikaanka ee halkaasi joogay. madaxweynaha ayaa madaxdii ula kulmay dalalka gobolka, waxa uu kala hadlay inay ka faa'iideysan karaan fursadaha ganacsi maalgashi ee ay hodanka ku tahay Soomaaliya, waxaana uu xusay in cimilada dalka iyo bilicdiisuba ay tahay mid u horseedaysa inay soo kusoo hirtaan dalxiisayaasha gobolka iyo kuwa caalamka. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ayaa soo bandhigay sida dowladda iyo shacabka soomaaliyeed ay uga go-on tahay inay kula tartamaan dalalka gobolka horumarka wax wada qabsiga, isagoona adkeeyey ilaalinta daris wanaagga furana ay u tahay xoojinta xiriirka labada dal ee geesoodka. dhinaca kale, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa shacabka soomaaliyeed ugu hambaliyay maalinta calanka oo maanta 12 Oktoobar ku beegan. madaxweynaha maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa waxa uu hambaliyo iyo bogaadin iyo sidoo kale dhiirigelinba uu u diray shacabka soomaaliyeed oo maalinta 12 Oktoobar oo maanta loo dabaaldegay munaasabadii ama sanad guuradii 65-aad ee kasoo wareegatay markii calankeenan buluuga ah uu hindisay halgama maxamed cawaale diiwaan, kaasi oo maanta magaalada muqdisho iyo dalka dibaddiisaba dadka soomaaliyeed ay munaasabado arrinkaasi lagu xusay ay ku qabteen. ra-iisul ku-xigeenka dalka ayaa maanta magaalada muqdisho waxa uu ka dahfuray kulan wadatashi oo ku saabsan siyaasadda maaraynta deegaanka oo kulankaasina uu soo qabanqaabiyay ama uu soo agaasimay agaasinka arrimaha bay-adda ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. xabiib axmed cali wariyeena ayaa inooga diyaariyay warkan. raadinta xal loo dhan yahay oo ku wajahan dhibaatooyinka deegaanka soomaaliya ayay ahayd muhiimadda ugu weyn ee kulankan wadatashiga ah oo ku saabsanaa qabyo qoraalka siyaasadda maaraynta deegaanka soomaaliya. waxaana soo qabanqaabiyey agaasinka bii-ada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiro, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. axmed yuusuf axmed, agaasimaha guud ee arrimaha bay-ada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya, ayaa ugu horeyn sharaxay muhiimadda ee leedahay siyaasadda maaraynta deegaanka soomaaliya. siyaasaddan maanta laynii soo bandhigaayo waxaan u samaynaynaa waxay tahay markaan aragnay muhiimadda ay leedahay iyo dhibaatada dalka ka taagan dhinaca deegaanka iyo dalka oo aan lahayn siyaasad deegaan hadda wixii ka horreeyey. siyaasadda tan markaan aragnay problemkaas inuu yahay problem waadixa oo jira, waxaanu go-aansanay inaan shaqaalaysiino dad expertisa oo dukumentiga kan iyo siyaasadda boqora. wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka beeraha ee xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay faa'iidada uu xambaarsan yahay sharcigan. wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda runtii door weyn ayay arrintan ku leedahay. marka loo fiiriyo xeebaha ee maamusho iyo gaadiid badeedka oo inta badan aan ognahay in ay wasaqeeyaan badda, wasaqda lagu daadiyo badda oo runtii saameyn ku yeesha
xayawaanaadka ku nool badda kadibna ay u soo daataan deegaanada ay shacabku ku nool yihiin. Marka runtii waa wax aad iyo aad runtii aan u danaynayna shaqigan xoolaha oo ah maaragtay lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliya waxa ay ka mid yihiin maaragtay dhaqaalaha Soomaaliya ugu jirta boqolkiiba 70 miraano lafdhabar waxa uu ah xoolaha. Xoolahana waxay ku nool yihiin deegaanka gaar ahaan qaybaha miyiga ah oo daaqa dhirta oo marti wasaaraddan ay maaragtay mas-uulka ka tahay oo aad la socotaan xaalufinta ku socota oo xusha la gubaayo iyo dhibaatooyinka ka socda. Waxa weeyaan ilaa kontankii sanadood ugu dambeysay waxaa climate change oo la yidhaahdo la yeelay waxaasi dadka methodologyga ah baahooda iyo waxaas yaqaana ayaa sababaha ka waran kara. Laakiin cimiladu way isbedeshay, waxa weeyaan roobabkii oo yaraaday. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo shirka furay ayaa tilmaamay inuu deegaanku leeyahay muhiimad gaar ah loona baahan yahay in la wada ilaalsado. deegaanku muhiimad may loo leeyahay taa muran ka taagan ma jirto in nolosha adduunku maanta ay saameyn weyn ku yeelatay cimiladii adduunku isbedelaysa dikhowga hawadeenna ku socda iyo deegaankiiyo xaalufinta dhirta duurjoogtiyo dabar ku-haysa. Soomaaliya markaa waxay ka mid tahay wadamada aad saamaynta ugu weyn ay ku yeelatay isbeddelka cimilada adduunka iyo abaaraha soo noqnoqda iyo daadadka fatahaya iyo deegaankii oo aynu xaalufinayno. Bulshada rayidka iyo shacweynaha Soomaaliyeedka waxaa u taalla shaqo culus oo ah deegaankeenna aynu u sara kacno aanu istaagno ilaalintiisa. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka Muqdisho. Waa mahadsanid wariyeena Xabiib Axmed Cali. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa la kulmay qaar ka mid ah ganacsatada magaalada tan caasimada ee Muqdisho ayagoona ka wada hadlay sidii loo horumarin lahaa suuqyada caasimada. Noor Sicid Taliil wariyeena arrimaha gobolka ayaa inoo faahfaahinaya. kulankan oo ay muhiimaddiisu ahayd dardargelinta bilaad caasimada iyo dib u dhiska suuqyada degmooyinka gobolka Banaadir ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu la qaatay qaar ka mid a ganacsada ku ganacsata suuqyada ay dowladdu saxmar qorsheynayso in ay dib u dhis ku sameyso. ganacsada uu gudoomiyaha gobolka Banaadir la kulmay ayaa kala socday degmooyinka Xamarweyne iyo Kaaraan oo ka mid a suuqyada Muqdisho ku yaala kuwooda ugu mashquulka badan, iyadoo uu gudoomiye Cumar Filish warbixin ku saabsan xaaladda suuqyadaasi uu mid mid ugu dhageysanayay ganacsatada uu kulanka la qaatay, kuwaasi oo isugu jiray rag iyo dumar. duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Filish ayaa ganacsada uu kulanka la qaatay waxa uu si gaara ugula dardaarmayay in ay kaalin ka qaataan ilaalinta bilicda iyo ka qayb qaadashada dib u habaynta suuqyada si goobaha ay bulshada ku ganacsadaan ay u noqdaan kuwa bilic leh oo nadaafad leh, islamarkaana loo furo wadooyinka suuqyada dhexmara si haddii ay musiibo dhacdo loo helo gurmad degdeg ah. goobta uu kulankani ka dhacayay oo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimiyaal ka tirsan dowladda Hoose Xamar ayaa lagu soo bandhigay naqshada loo qorsheeyey in loo dhiso suuqa degmada Kaaraan, taas oo ka qayb qaadanaysay horumarinta bilicda deegaanka. Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. maanta oo 12 Oktoobar waa 65 sano guuradii kasoo wareegatay markii la sameeyey calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. haddaba ahamiyad intee la-eg ayay maalintani u leedahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed? warbixintan Mukhtar Cabdillaahi Tim Cadde ayaa inoo soo jeedinaya. maanta oo kale 12 Oktoobar sanadkii 1994 ayay ahayd markii ugu horreysay ee la sameeyey calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee leh midabka buluuga dhexdana uga taalo xidigta caddaanka, waana calanka kaliya ee lagu aqoonsanyahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. dalkeenu waxa uu soo maray saddex calan, kuwaas oo kala ahaa calankii gumaystayaasha Talyaaniga iyo Ingiriiska oo jiray intii u dhexaysay sanadihii 1914 ilaa 1915. sanadkii 1914 qaramada midoobay ayaa dalkeena ku wareejisay dowladdii Talyaaniga si xornimo ay u gaarsiiso, iyadoo qaramada midoobay magacowday saddex waddan oo dusha kala socda sida Talyaanigu u maamulayo dalkeena. waddamadaasi waxa ay kala ahaayeen dowladda Masar, Colombia iyo Filibiin,
iyadoo markaasi uu dalka ka jira calanka talyaaniga oo uu weheliyo midka qaramada midoobay. cirkoon caad lahayno allaala cuskaye cayriin iyo bisayl midunku caana maal cayriin iyo bisayl midunku caana maal oo ku calooladay. sida taariikhda ku suntan qorshaha xornimo gaarsiinta soomaaliya waxaa ka shaqeeyey oo door weyn ka qaatay xisbigii leegada ama swael. sanadkii 1994 ayaa loo baahday in la helo calan uu yeesho dalkeena soomaaliya. mar haddii la helo nidaamka xornimo gaarsiinta waxaana lasoo bandhigay naqshado kala duwan, hase yeeshee isla bishii oktoobar sanadkii 1994 maanta oo kale allah u naxariistay maxamed cawaale liibaan oo ka tirsanaa golaha dhexe ee xisbigii swael ayaa jeebkiisa ka soo bixiyey calanka hadda jira ee buluuga. anaga calankii anugu aan keenay wuxuu ahaa calan anugu aan nahyada lahayn, taas waxaan caddaynayaa maxay inuu shaki uu ka baxo ama dad ii hindisay ama rag igala mashaawirooday ama anugu wax ii qarsoon baana. waxaa jiray maalintii berriyo kale la fariisanayay matalan inaan anugu central committee baan ka mid ah comitada central daraleeg inaan intagoaan yidhi calankaasaan wata anugu. maxamed cali jaani dheere iyo maxamed cilmi tuuxo oo ah aqoon-yahano ku xeel dheer taariikhda soomaalida ayaa ka hadlaya marxaladihii kala duwanaa uu soo maray calankeena soomaaliya. baarlamanka laba calan baa ka taagnayd, laba calan ka tagan waxay ahayd calankii qaramada midoobay oo mataqaanaa wasaayada wax ka haaya iyo calankii talyaaniga ahaayeen. marka calankii soomaaliya markii la taagay calanka talyaaniga waa la dejiyey, waxaa meesha ku horumarka calankii qaramada midoobay iyo calankii soomaaliya ku horumarkaas. yani qaramada midoobay waa waxaa borsaska weli socda. habeenkaasi shacbigii meel allaa meeshuu joogay iyadoon lasoo fiiri iyadoo lasoo hogaaminayn oo lasoo jafaynin meel allaa meeshuu joogay ka yimid oo ilaafiyadoo buuxsatay ilaa buulooyinka buuxin bilajanobal la jira meeshaan waa laoo buuxay meela kala maraaya ma jirin habeenkii. fanaanadda qaran faaduma cali nakruuma oo waajo ku soo ahayd marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray calanka ayaa dib u milicsanaysa waayihii wacnaa ee uu soo maray calankeena soomaaliya. waa maalintii intaasoo calan la keenay midka cirka u eg oo shanta xidigta ku taala oo astaantu ay ahayd shanta soomaaliya oo la asteeyey baa waxay ahayd maalin xasuus u leh ummadda soomaaliyeed oo dhan in la xasuuso maalintii la miday calanka soomaaliyeed. calanka dalkeena waa astaanta wadajirka ay ku yihiin soomaalida, waxaana uu dhiirigelinayaa midnimada iyo wadajirka dadka soomaalida, inkastoo waayihii dambe ay soo baxeen kooxo imaanlawayaal ah oo doonaya in calankeena nuur ay ku beddelaan maro madow ah. midabka cirka weeg ayaa lagu tiraya midabka ugu quruxda badan adduunka. in habmaamulka maaliyadda jaamacaddaasi uu yahay mid hufan isla markaana la isku hadlayn karo. guddoomiyaha jaamacadda ummadda soomaaliyeed professor maxamed axmed jimcaale oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada tan muqdisho ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ama sharaxaad dheeraad uu ka bixiyey qaabka ay jaamacadda u maamusho dakhliga ay hesho iyo sidoo kale meelaha ay wax ka soo galaan. dowladdu miisaaniyad ayay siisaa jaamacadda ummadda, miisaanad ay siiso 95% in ka badan waa mushaar iyo gunno. maxaa ku soo dhacay jaamacaddii ummadda marka oo meel cilla ku soo dhacay? dayactir gunno uma haysan, kuraas iyo miisado miisaanad uma haysan, agabka waxbaridda ama waxa kan loo yiraahdo mataqaanaa waxyaalaha tasiiraadka wax lagu barto projectoriska iyo kunba ay kamid yihiin whiteboard iyo markeris ay kamid yihiin miisaani noogma jirto. agabka waxbaridda oo teaching aids waxa la yihahda miisaani noogma jirto. korontada, biyaha, internetka, shidaalka wixii ku jira xataa ma helno. qalabaynta xafiisyada miisaani noogma jirto. sii soco waxaa miisaani ku jira dayactirka guud. xaruntan hadda aad aragteen oo sidaan u taala
dowladda soomaalida miisaaniyad ay ugu talagashay oo lagu dhisa ma jirin. Waxaanu ku hirgelinay waxyaalo yaroo ardada aan ka qaadnay, waalidkoodoona kaalmeeyey, shaqaalaha jaamacadda mushaar ay mataqaana laga gooyey ayaa lagu hirgeliyey. Xarunta Gaahir oo aan u malaynayo inaad aragteen qaar badan oo mataqaana adikaana ay tageen aan hubo, ayada oo bannaan ayaa nagula wareejiyey. Haddana waxaa degan shan kuliyadood ayaa degan, dayactirna waa ka socdaa. Miisaaniyad dowlad ugu talagashay ma jirin. Qodobka 13.2 in lacag intaa la-eg aan aruurinay aanan isticmaalnay anagoon dowladda mataqaana dowladda ay soo maray, intaasaa nagula eedeeyey. Laakiin meesha tanna laguma eedeen lacagtaasu in si sharciga ka baxsan loo isticmaalay. Anse waxaa jirta warqad kaloo kulli arki doontaan oo ku lifaaqan oo garyaqaanka guud ee muxuu ahaa xafiiska hantadowrka guud oo saxiixay oo ah warqadaas caddaynaysa jaamacadda ummadda, waana mataqaanaa waa idin sii doonaa, caddaynaysa jaamacadda ummadda inaysan ka dhicin in kharash sharci daraa in lacag la lunsaday jaamacadda ummadda inaysan ka dhicin. Lacagtaa la yidhi waa isticmaaleen, waa nagu xisaabiyeen, waa nala xisaabiyey, waxaana caddaatay lacagtaasu sidii loogu talagalay iyo si sharci waafaqsan shifa sharci in loo isticmaalay. Waxaa jira marka laba hay-adood oo dowladda hadday isu qabsadaan, laba sharci hadday isu qabsadaan, kulley sharciyada dad kala saaraa jira, dowladda kala saaraysa annaga iyo garyaqaanku. Hadda arrinta hunta dhowrka guud arrinta hadda noo dhexaysa waxaa waa lacagtan inaad qabataan, haddaad qabateen waxay inaad soo marsiisaan khasanada dowladda, iyo khasanada dowladda inaad marsiinna maahan. Waxaan anagu leenahay waaye ayaguna sharci bay mataqaana haystaan, anagu sharcina haysanaa, sharcigan ku kala baxaynaa. Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha jaamacadda ummadda Soomaaliyeed Professor Maxamed Axmed Jimcaale, haatanna Balcad. Degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa laga fuliyey mashaariic horumarineed oo isugu jira ceel biyo, sidoo kale biixirino dhanka waraabka beeraha. Wariyaheena Mukhtaar Cabdullaahi Timcade ayaa inoo dheeraynaya warkan. Xildhibaan Cabdiqaadir Carab Ibraahim oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xariga ka jaray mashruuca ceel biyoodka iyo biyogelinta deegaanka Isguus oo uu ka hirgeliyey tuulada Isguus ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaasi uu dadka deegaanka gaarsiiyey deeq ka kooban agabka laga galo roobabka iyo dhaxanta maadaama lagu jiro xilli roobaadka. Dayactirka ceel biyoodka Isguus waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 500 qoys oo guryahooda lagu geeyey biyo lacag la'aana, kuwaas oo baahi weyn u qabay inay helaan biyo wanaagsan, iyagoona biyaha ka duuni jira meel ka fog deegaanka Isguus. Xildhibaan Cabdiqaadir Carabow waxaa ku weliyey munaasabadda xarig jarka ceel biyoodka Isguus wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon. Waxaan isleeyahay waa bishii Ramadaan kowgeedii ayay ahayd meeshaan ayadoo roobka da-aya isugu nimid, waxaanad iga codsateen baahiyaha ahay inaad idin dhagax dhigo ceelka oo idiin shaqaynaynin, matoorkii oo ebera ceelka oo dayactir u baahnaay, iyo inaad codsateen biyo gelin. Anigoo taa ka jawaabayo baahiyahaas ay isoo gudbisateen, waxaan ku dadaalay inaan mataqaana wixii karaankayga ka qabto. Salillahi alxamdu, muddii soo qaadatay, maanta waxaan joognaa markaan u dabaaldegi lahayn furitaankii ceelka iyo biyogelintii oo dhammaystiran oo cid dadkii oo dhan wada haystaan. Dadka deegaanka ayaa xildhibaan Carab uga mahad celiyey dayactirka ceel biyoodka iyo sida ay uga go'an tahay wax u qabashada iyo isgarab istaaga dadkaasi. Oo naloo dayactiray oo deegaanka Isguus, degmada Balcad, tuulada Isguus oo naloo dayactiray. Xildhibaanku maadaama oo baahidayna arkay hadda ka hor xilligii, alxamdulilaahi shukri guga oo orrexeedkii hore baahidayna u arkay, waa noo dayactiray tubooyin biyo gelina magaalada biyo u geliyey, matooro waa noo keenay, matoor waa noo keenay, diinamooyin waa noo keenay, wixii waa agab ah oo alxamdulilah biyo gelina dhammaan waa naga haqatiriyey. Dhinaca kale, wafdiga ayaa kulan soo dhaweynaya isdhegeysi la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Balcad. In shicibka degmada Balcad dhinac kasta waa ka dhibaatoysan yahay oo waxbarashada ah ugu roomo, waxbarashada iskoolaad, caafimaad waa hadda walaxaa noola bilaabay, laakiin kow ma joog waxba kama dhisno. Hadda sidii le waaye, male sariir male, wax kale male.
xildhibaan maxamed axmed abtidoon iyo xildhibaan carab oo la hadlay bulshada ayaa xuseen ay ka shaqeyn doonaan wax ka qabashada baahiya dadku ay qabaan, islamarkaana ay dowladda la wadaagi doonaan baahida ka jirta degmada Balcad iyo deegaanada hoos yimaada ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan u nimid inaan ogaano xaaladaha meeshan ka jira intaynaan booqashooyinka samaynna. Kulankii koowaad ee aan qabanay waxay ahayd annaga inaan idinka dhageysanno adinka sida aad mushkilada meeshan ka jirta. Waxaan u nimid inaan baahiyaha jira wax un ka qabanno. Baahiyaha jira waxay ahayd waxaan ballan qaadnay inaan deegaanada degmada Balcad tuulooyinka hoos tago ina laga waayin adeegyada aasaasiga ee u horeeyaan waxbarashada iyo biyaha la cabo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay ka shaqeyn doonaan baahida dadku ay qabaan. U gudbinno hay-adaha naga sareeya si aan u fulin hadhow haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan idiin sheegayaa oo idigu hambalyeynayaa inaad haysataan xildhibaan aad u firfircoon, xildhibaan carabo. Taarti Macdu, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Xuska maalinta calanka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Mas-uuliyiin maamulkaasi ka tirsan ayaana goobjoog ka ahaa, sida uu wariyaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud inoogu soo warramayo. tobanka bisha Oktoobar 1994 oo hadda laga joogo muddo 65 sano ah oo maalin ugu aasaysan bulsho weynta Soomaaliyeed, maalintii la sameeyay calankooda buluuga ah ee xidigta shanta gees dhexda ku leh, waxayna sameeyaan bulsho weynta Soomaaliyeed maamuusyo lagu maamusayo maalintani. Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa munaasabad maalintani lagu xusay qabtay ardayda iyo maamulka dugsiga sare ee Alwaaxa oo si joogta ah sanad walba u xusa maalintani. Waana kan maamulaha dugsigaasi oo si kooban uga hadlaya muhiimadda ay leedahay maalintani. Si kastaba xaaladu ha noqotee, inuu maaragtay dhiiri geliyo lana shaqeeyo iskuullada, haddii Ilaahay idmayo uu mas-uulka ka yahay, oo xaqiiqatan waqtigiisa u hura 24 saac marnana aan ka nasan. 150 goor ayaan u mahadcelinayaa wasiirka. Innagu ka Alwaaxa ahaan subax walba halkan waa ku wada hadalnaa, waa iswaaninaa, khayrka waa isu sheegnaa. Haddana insha allahu biidni illaahi alcadiim waa inoo soconaysaa. Siyaasiyiin iyo bahda waxbarashada Puntland oo ku wehelinaya ardaydaani xuskoodan, iyadoona wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ku bogaadiyay ardayda ha maamuuskooda maalintani taariikhiga ah. Runtii farxad bay ii tahay saaka dugsiga kan Alwaaxa inaan idinla joogo oo aan idinkala qayb galo farxadda iyo dabaaldegga aa u samaynaysaan calankan aynu jecelnahay ee ah calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, calankan quruxda badan ee qaarkiin aad ku xidhateen sidii tabeebihii wejiga ku xidhateen iyo madaxa qaarkiinna huwan yahay, dadka qaarkiina ay labisan yihiin buluuga calanka buluuga ah, runtii waa astaanta qaranimada Soomaaliyeed. Markii ugu horreysay ee calankan la asteeyey, adoption-kii ugu horreeyay ee la sameeyey waxay ahayd 12-kii Oktoobar sanadkii 1954, xilligaas dowlad Soomaaliyeed ma jirin, laakiin waxaa jirtay waxa la yiraahdo transition, daakhiliyad, dowlad daakhiliyad ah oo Soomaaliya loo diyaarinayay inay 60-ka dowladnimo qaadato. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe. Xuska maalinta caalamiga aragga ayaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka dalka. Wariyaheena Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa warbixintan inooga diyaariyay. Araggu waa mudnaanta koowaad, waa halku dhiga munaasabadan oo lagu weynaynayay maalinta caalamiga ee aragga adduunka oo tan iyo sanadkii 1998 dunida oo dhan si wada jir ah lagu xusayay. waxaana lagu soo bandhigaa macluumaadyo ku saabsan cudurrada sababa arag la'aanta iyo sida ugu habboon ee laga hortagi karo xilli arag la'aanta ay saameysay in ka badan 1.3 milyan oo ruux oo ku nool daafaha dunida.
mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dhaqaatiir aqoon-yahanno ururka indhoolayaasha soomaaliyeed iyo marti sharaf kale ayaana ka qayb galay munaasabadan ay wasaaraddu ku weyneynaysay maalintan caalamiga ah ee aragga adduunka oo laga xuso in ka badan 150 dal hogayaha ururka indhoolayaasha soomaaliyeed cumar cabdisalaam ayaa sharaxay caqabadaha ay la kulmaan dadka aragga naafada ka ah waxa waaye waxyaalaha arag la-aanta keena soomaaliya waxa waaye cudurrada abeys u ah waxa kale oo bees u ah farsamada xumada iyo daryeelka caafimaad oo aada iyo aada khibrad u leyta oo maaragtay waxay ahayd dhanka mataqaana daryeelka caafimaadka aragga oo aada waddankeena u hooseeyo inkastoo maaragtay dhaqaatiirta araggana ay fadhiyaan oo ay dadaal badan aan leenahay way muujiyeen iyada oo waddankan aysan wax maaragtay aysan ka jirin agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka doctor cabdullaahi xaashi cali ayaa bulshada soomaaliyeed ugu baaqay inay ilaaliyaan niyadda dadka baahiyaha gaarka qaba inaan bulsho ahaan baranno dadka ilaahay indhaha si uun ka yeelay mashaacirtooda in la ilaaliyo oo indhoole iyo magacyo qaab daran oo kuwaas kasii liitay in loo baxsho inuu waxaanu inay yihiin manallahi wax ka yimaan naafo caadiya inay tahay in loo gado dadka adduunku waxa dadka aan aad waxu arkin baa dadaan arkinaya waxaa arkin baa la yihahdaa talyaaniga lama yihahdaa jeeku ingiriishkana blind lama yihahdo waxaa la yihahdaa non vidanti baa la yihahda dadkii aan wax arkin waxaa laga ilaalinaya in la yihahdo waa indhoole annaga soomaalida nasiib darra taas ma qabno wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka maxamed saciid cabdullaahi ayaa ammaanay duurka dhaqaatiirta soomaaliyeed wuxuuna tilmaamay in wasaaraddu ku howlan tahay dhammaystirka sharciyo dhowr ah oo ku saabsan caafimaadka dhaqaatiir ha noqdaan dhinaca kuwa lagu tilmaamo sida gaarka u shaqaystay private-ka way ku ammaanan yihiin soomaaliya sida iyo howlaha ay soo qabteen maanta oo dowladdii adkaanaysa mise hay-adihii adkaanaya waxaan ka rabno waxay tahay hadday dee annaga hadda waa furnay maanta waxaan idin saarnay mara gaduud ah maradana halkan way ooleysaa mar walbo aad diyaar utihiin inaad fadhiisataan in aan isla meel wax dhigno ma ahan keliya indhaha waa caafimaadka guud mandeydka wasaaraddu waa caafimaadka guud ee ummadda soomaaliyeed dhan baa mandeyd ahaan ay u leedahay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada soomaaliyeed oo weyneynaysa maalintan ayaa 50 qof u sameysay qaliin lacag la-aan ah halka 300 oo qof kalena ay ka faa'iidaysteen baaritaan caafimaad oo lacag la-aan ah oo ay wasaaraddu u fulisay cabdiqaadir shacab warbaahinta qaranka muqdisho cusbada wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalk soomaaliya ayaa maanta gargaar waxay gaarsiisay cusbitaalka lagula tacaalo cudurada dhimirka ee xabaab mental hospital ee magaalada tan muqdisho cabdiqaadir cali axmed mar kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka soomaaliya ahna kusimaha wasiirka xildhibaan cabdirashiid maxamuud xasan ayaa maanta deeq raashin ah oo ka kooban bur bariis sokor saliid timir bustooyin iyo shandarooyin laga xirto kanaacada gaarsiiyey cisbitaalka dhimirka ee doctor xabeeb ee magaalada muqdisho cabdiraxmaan xasan cawaale doctor xabeeb ayaa ka mahad celiyey deeqdan wuxuuna sheegay inay bilow fiican u tahay gargaarkan ay u baahnaayeen dadka dhimirka la ay ku nool cisbitaalka wuxuuna intaa ku daray in wasaaradda gargaarka ay uga soo jawaabday baaqoodii si dhaqsi ah ballanqaadkii iyo baaqii halkaasi laga soo jeediyey waxaa durbadiina ka soo jawaabay maanta wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka sida arkaysaan waxaa gacantayda midig ila taagan oo maanta ku sugan xabeeb psychiatric emergency hospital wasiir cabdirashiid maxamuud xasan deeqdan aadna soo gaarsiisay waxay nooga dhigan tahay maanta baahida aan ku jirnay darteed runtii maaha mid aan iloobi doonno dowladeenna nabadii nool wasiir cabdirashiid maxamuud xasan ayaa sheegay in wasaaradda ay u taagan tahay in la garab istaago dadka baahiyaha gaarka qaba islamarkaana ay ka warqabi doonto bukaanada ku jira cisbitaalada doctor xabeeb ee magaalada muqdisho qaybtan ay tahay hordhac annaga dowlad ahaan maanta waan soo gaadhnay xaruntan safarkan wuxuu ahaa kii ugu horeeyey aan ku nimi xarumihiisa xarun ka mida xarumuhu waa badan yihiin waa ka warhayn doonaa insha allah doctorka haddii ilaahay yidhaaho maanta waxaa meesha maraysa wasaaraddii gargaarka oo anigoo wasiir ku-xigeenkii aan hogaaminayo
waxay isku dayi doonaa insha allah haddii ilaahay yiraahdo marka dambaan iman doono wasaaraddii caafimaadka oo iyaduna rool muhiima meeshan ku leh inay timaado maadaama dadkan dhibirka ahi ay u baahan yihiin daawooyin dhibirka quseeya ka dowlad ahaan anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo dowladdaba doctor waxaan ku leenahay intaana waxba ma ahan laakiin insha allahu tacaala waa horidhac waa kaa warhayn doonaa waa kugu soo noqnoqon doonaa intaa kaaga tegi doon kaagama degi doono insha allah haddii ilaahay yiraaho laba maalin ayaa laga joogaa markii baaq ku aadan in laga jawaabo baahiyaha haysta dadka dhimirka la ku nool magaalada muqdisho kadib munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ee xanuunka dhimirka lagu qabtay magaalada muqdisho cabdiqaadir shacab warbaahinta qaranka muqdisho ciidamada baleyska soomaaliyeed ayaa howlgal waxay ka fuliyeen degmada wadajir ee gobolka banaadir halkaasi oo ay kusoo qabteen walxaha amaanka dooriya oo halkaasi dad ay ku haysteen howlgalkaasina waxaa si weyn loogu bogaadiyey maamulka degmada nuur saciid haley wariyaha arrimaha gobolka ayaa mar kale inoo faahfaahinaya maamulka degmada wadajir ee gobolka banaadir ayaa howlgal qorsheysan uu ka fuliyey qeybo ka mid a degmada wadajir waxa uu kusoo qabqabtay dad ka ganacsanaya waxyaabaha amaanka dooriya iyo sidoo kale hubkii ay wateen iyadoo howlgalkani uu maamulka degmada ku tilmaamay in ay maalmihii ugu dambeeyey ka wadeen waaxaha iyo laamaha degmada wadajir kaasi oo ay kula dagaalamayaan wax kasta oo liddi ku ah amniga iyo sidoo kale bulshada deegaanka howlgalkani oo ay fuliyeen maamulka degmada ayaa waxyaabihii lagu soo qabtay waxaa warbaahinta loogu soo bandhigay xarunta degmada wadajir iyadoo ay goobjuug ku ahaayeen maamulka degmada iyo sidoo kale saraakiil ka socotay laanta dambibaarista ee c i d-da ciidanka boliiska soomaaliyeed gudoomiyaha degmada wadajir ee gobolka banaadir mudane cabdiraxmaan maxamed macancali ayaa warbaahinta u faahfaahayay qaabka uu dhacay howlgalkani iyo waxyaabihii lagu soo qabtay maanta 12-ka bisha tobanaad ahna waxaan soo qabanay 12 boorso oo xashiish ah waxaa laga dejinayay xeebta jasiiro waxaan kusoo qabanay qoladii doonleyd doonta waday oo ka koobneed 5 qof milkiilaha doonta iyo 4 qofood oo shaqaale ah kadib waxaa inoo yimid 4 qofood oo mid habeen tahay mid ka mid a asgeri wato asgeri inuu yahay noo sheegay makaarifna oo watay oo raadinaya wixii lasoo qabtay 9 maanta iyo 3 oo maalin ka hor ah waxay isku noqonayaan 12 iyo 12-ka bac oo xashiishka waxaan ku wareejinay gaashaanlaha muuse oo ah madaxa baarista qaybta baarista taliyaha qaybta baarista c i d waxaan rabaa inaan fariin u diro dhammaan cid kasta oo ku hoolan ka ganacsiga waxyaabaha lidka ku ah amniga ama dhibaatada ku ah bulshada iyo asgartaba cid allaala ciddii lagu qabto ama iyadu ha noqoto shaqsigii gudbinayay ama shaqsigii ka ganacsanaya ha noqoto cid kasta oo lagu qabto waxaa la waafaji doonaa tallaabo sharciga waafaqsan dhowaan ay ahayd markii uu maamulka degmada wadajir ee gobolka banaadir oo kaashanaya dadka deegaanka ay howlgal qorsheysan kusoo bandhigeen hub iyo sidoo kale waxyaabaha amaanka duuriya uu maamulka degmada wadajir kusoo qabtay howlgal uu ka fuliyey qeybo ka mid a degmada wadajir waxaana uu maamulka degmada wadajir tilmaamay in ay sii joogteyn doonaan howlgallada sidaan oo kale oo lagula dagaalamaya waxyaabaha liidiyo ku ah amniga iyo sidoo kale bulshada deegaanka nuur saciid taaliil warbaahinta ay burbureen gudaan wararka telefishin qaranka soomaaliyeed caawo aad kala socoteen daawadaal intay aan kusoo gabagabayna warka kanxiga intaan ku kulmi doono nabaday